ee dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo madaxweyne cabdicasiis lafta gareen uu kaga guulaystay siyaasaddii filla soomaaliya ayaynu barnaamijkeenna ku qaada dhigi doonaa labadaasi oo ay isku dayeen isbuucyadii la soo dhaafay ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo qolyaha uu u adeegsanhaya ee fadhigoodu yahay magaalada muqdisho mucaaradkana sheegan haya guuldarada marka ku dhacday filla soomaaliya iyo damiceedii koonfur galbeed

la talyaha madaxweynaha dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed maxamed saalex sheekhow xaayow ayaa si weyn u difaacay mudaxileenka madaxweynaha dawlad goboleedkaasi cabdicasiis lafta gareen isagoo sheegay in wadda saxa loo maray wakhtiga ee mudaxileedkiisa rasmiga uu dhammaan hayo cabdicasiis lafta gareen xayow oo la hadlayay idaacadda vod ayaa sheegay in dhinacyada hadda ka soo hor jeeda muddo kordhinta lafta gareen ay qaarkood horay u oggolaayeen <gallayen> go'aanka baarlamaanka xasa yeeshe dana siyaasadeed darteed ay dib uga soo celiyeen guuxa siyaasadeed sida uu hadalkiisa u dhigay nimankan musharaxiinta ah ee koonfur galbeed ayagoo og arrintaasi inay dhacday saddex sanno oo ayna marnaba ka hadlin ee ay taageereen qaar wasiira iyo xildhibaano ahaayeen oo inta badan ogolaayeen hadda haddii ay dhacday rabitaanka gaarka iyo in kursiga lo ay waayeen ayaa bu dib aya aya u soo cusboonaysiisay oo y ka xanaaqsiisay ayuu ku yidhi oraysiga uu bixinayay la taliyaha madaxweynaha dawlad goboleedka koonfur galbeed afartii sano inta aysan dhicin iswaafajinta ayay maanta ku ekayd laakiin arrinta baarlamaanka uu ansixiyey ayaa ah mid ee ka dhigaysa in mudaxileedka cabdicasiis uu ku egyahay sagaaliyo tobanka diseembar laba kun iyo saddex iyo labaatan waxa uu hadalkiisa sii raacyay baarlamaanka ayaa aya ee gartay oo ma jirto cid ku qasabtay ama cid ka codsatay waxa ay is <muchos> waafajiyeen mudaxileedka ee baarlamaanka iyo kan madaxweynaha mooshin ayaana arrintaasi laga keenay cod baana loo taagay waana la isku raacay dhammaan siyaasiyiinta iyo qiybaha kala duwan ee bulshada ayaana arrintaasi u riyaaqay la taliyaha madaxweynaha dawlad goboleedka koonfur galbeed ayaa sidoo kale sheegay in marnaba ka maamul ahaan aysan ogolaanahaynin diidmo ku aadan shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan lagu dhawaaqay dowlad goboleedka koonfur galbeed ma aqoonsano waxa diidmo ah oo ka jirta dib u heshiisiyiinta nidaamka msharaxiinta mucaaradku waa ina soo dhoweeyeen shirkaasi horay loogu dhawaaqay haddana in sida ay hadda iyagu wax u rabaan in wax loo wado wax soconhayse ma ahan ayuu sidoo kale yidhi ugu dambayntii waxau sheegay in shirkaasi uu qabsoomi doono xataa haddii ay ka soo qaybgeli waayaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda

isbuucii lasoo dhaafay sid aad laboo socotaan aadan madobe ayaa tegay maamulka koonfur galbeed magaalada xudur ayuu ku horeeyey iy gobolkaasi aoo waxunaga soo gudbay gobolka baay iyo xarunta umelgaahka ee koofrgalbdbaydhaalkaasi waxay rabeen fidla soomaaliya in aadanmadoobe uu halkaasi fadhiisto shirka dib u heshiisiintunaooiadiaqorshahooduu ahaaaad inta mudaxileedka afartii sane marka aan lagu darin sannadka aay ku biiriyeen baarlamaanka koonfur galbeed inint ka hores shirkaasi laqabto ujeedkaugu muhiimsan ee aadan madoobe halkaasi u tegayna waxay ahayd in nimanka meesha ka qaylinhaya ee fadhiya muqdisho magaalada baydhaba ay tagaan halkaasna qas iyo qalalaase iyo dagaal iyo maarata arrima noocaasa alaga sameeyo arrintaasi marka madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen waa uu soo dhaweeyey shirkii uu ku baaqay aadanmadoobe balse laakin watiga iyo wahtiga la qaban doono tona m usanshaacin aadamadobemark marka meesha la isoogu tegay waa kii ay soo saareen warsaxaafadeed wada jira kaasi oo lagu sheegay in shanta bisha nagu soo socota ee sanadka cusub la qaban hayo shirka dib uheshisiinta siyaasiyiinta koonfur galbeed iyo maamulka koonfur galbeed

nidaam iyo kala dambayn uu maamulka koonfr galbed hogaaminayo arimaha in taleefan la waca iyo in cidan laga soo saarojiida hore waxaan la aqbali karin ayuu ku yii hirkisajardartaabaad e ay iku dayeen oo aad in cidamadalaga soo saaro tay meesha kasoo galaan alqal amni oo dhinaca a-habaab iyo dhinacooda labadaba ayku abuuraan magaaada oo sidaas xaalad amni dar ay uga abuuraan abadaassi qorsho

ayaa taleefon loo dira hayaa siay uga soo baxaan si al-shabaab ay usoo galaan dhinaca kale waxa laleeyaha al-shabaabbaa lala dagaalamaya al-shabaabta lala dagaalamhaya iyo deegaanada la xoraynhayo ma shabeelada dhexiyodeegaanada madaxweyne xasansheekh maxamuud kasoo jeeda baa iyo bakool iyo koonfur galbeed maysan ahayndegaanadau madaxweynaha u yahay maysan ahayn deegaanada laga xoraynhayo waa arimo maaragta marka la fiiriyo aad isu dabraya aadna u foolxu waana dhaqan ee aad u liita oo siyaasadna aan lagu tilmaami karin wax lagu tilmaama aan la garanayn al-shabaabbaa fursad la siinhayaa si koonfur <imitation> galbeed meesha looga saara iyo maamulkeeda maamul dhisan <imitation> amnigiisiga kala dambiyntiisa uu dhisan <imitation> yahay mashaariicda hormarneed oo ugu dambeeya ki malidw igaka jiramadaeen ay ka socdaan ayaa la rabaa in la burburiyo yadoo arintaasi loo burburiyana al-habaabbaa mogta waloosoo banayn si asooaaadabadabain ku guuldaraystay madaxweyne xasan sheekh maxamuud wixii uu la damaxsanaana marata waxaan ay ka hirgeli weyday haddaba waxaan rajeynaynaa in arintaasi wixii liddi ku ah isteedyada iyo sidoo kale heer federaalba in uu ilahay dadka soomaaliya ka qabto dowladda heer federaalna ay caqli ku darto oo ay siyaasad caqliyaysan oo maskixiyanah oo dadku siyaasadda ku kale arduwan yihiin in dadka laakiin cadowga loo loogo waa wax aan siyaasadda ku jirin madaxweyne xasnmad markuu mucaaradka ahaa waxyaabaaan siyaasad laga dayin bu siyaaad kdaay hadda xilka hayana waxyaaba aan siyaasad gelin buu siyaasad ka dayhaadgcdltro ale ida dowliga oo caraatan y cay ulasoo taagnaa ciidanka soomaaliya oo la kala qabiileeyo ciidankii tababar ku maqnay o lada itbiya ka dagameenyotgu ywaa ibaday waxyaaba aan siyaasad gelin oo asiyaasad aqe iyoshuqultoon aan kulahayn ayusiyaad kdhiganay فذا يو فواحش وقلاك كل آخر كولينا أي دبتة جنت هاي برم أي كتار حكم كي ما أنت وشوي الله هنا أضاي تنمو اضي سوماليات أو ضد كسومالية مصلحة يو وناك كل حوضنا ما رت أو واحد مودة تيتو كسي فالحن ولي بنا إيه يسوي باور دولة ذي أديكسنا إيه يينو كل حجرو مركب أنا سيب درا إنت هذا لاك مركب هريما سيرنا لفيريو